xogayaha golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa maanta dhigiisa golaha wakiilada ku wareejiyay xeerarkii ay golaha guurtidu dhawaan codka aqlabiyada ku ansixiyeen doorashooyinka waxana halkaas ka hadlay labada xoghaye ee golaha guurtida iyo wakiilada wax dhamaanteen inoo farxada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta u farxada in labadii gole ay la kala wareegayaan oo isu gudbinayaan xeerkii labadii xeer ee ahaa xeerkii guud ee doorashooyinka iyo xeerkii nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda waa ku faraxsanahay maanta inaan walaalkay Cabdirsaaq oo ah xogayaha golaha wakiilada dhigayga inaan si farxad leh ugu wareejiyo xeerarka inkastoo ay jirtay dacaayad hore loo sameeyay xeerarkan iyo xeerarkii kaleba waxaad qaranka haysta jamhuuriyadda Soomaaliya bulshada reer Soomaaliland ba u sheegayna inuu khilaaf qaranka dhex yaalla yahay golayaasha dhex yaalla midna aan u jirin si nabadgelyaha waddanka uu ku wada shaqeynayo wax khilaaf oo dhex taagan bulshada iyo golayaasha midna aan jirin farxad ayaan ku wareejinayaa walaal kusoo dhawow labadii xeer waan kugu wareejinayaa iga gudoon waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu maanta bishu tahay 12kii bishii koowaad 2024 waxaan kala wareegay xogayaha guud ee golaha guurtida labadii xeer ee kala ahaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer 14 iyo kalabaad oo ahaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha waxaan kala wareegay 2800 ayaanu kala wareegnay maanta wuxuu soo galay xeerkaasu gacanta golaha wakiilada golaha wakiilada ayuu soo galay oo la soo wareegay wayna ku mahadsan yihiin golaha guurtidu iyo xogayahuba inay soo gudbiyaan sidii ahaan jiray dastuurku in ay isu gudbiyaan xeerarka insha allahu waxaan horgeyn doonaa shirgudoonka golahuna wuu geli doonaa waqtiga shirgudoonku uu maxaan ku raaday asteeyo labadan xeer maanta waxaanu ka ilaalinay kartoonkii baan ku ilaalinay aad qaadi jirteen si caadi aan ugu kala wareegnay kartoonka waanu ka saarnay 28kii iyo 28kiiba waxaan yaalaan arkifeedayda yaalaan waana kala wareegnay golahuna waajibaadkiisa uu ka gudan doonaa xeerarkan waa xeerar runtii xasaasiya oo saameyn golaha ku leh waxaan cid kasta u sheegaynaa oo hadallo badan oo suuq la marinayay hawada laga marinayay in maanta golihii wakiiladu sidii sharciga ahayd ay u soo gudbiyeen waana ku mahadsan yahay gudoomiyaha golaha guurtidu iyo xogayahuba saxaafaduna aad bay u mahadsan tihiin waad aragtaan inaan la kala wareegnay wixii la sheegayay waxba kama jiraan وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر على ذيغنا دمانيليت سيدا ساد سهل إي في سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إي أديق إزقاسين تا أكو سورت قرينا يينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا